السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديا شقيمة بدر رمضان مبارك سو كلا تجمع ونا كسن كنا سو دواد برنامج كنا ورجي سر بوع عن سن عوانا ده سمينا يان إيه قدم بدي سبورتس قدم به فلان دا وده ديات صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نو سار صاحب بدي جوكت ده نوحي المقال كنا شر جرايا وحمر كوات قبل لبنا عياري حر يورب لقى عيار يورب بالليج يورو كونفرنس هات الحقيقة أفرت كحود سو صار نسلمات حم قبل لبنا يورب بالليج يدب عن نهدين تيكا دا على كدي مركي كوحدة برشلونة oo damacka ka jirna koobka gacan ku dhigan gabi ahaanba tartanka barnaanka laga dhigay waxaana garoonkooda ku rabeen kooxda Jarmalka Inter Frankfurt oo 3-2 damcan guush ku qaateen wadarta guudna ay ku soo baxeen isku darka laba lugood kooxda Jarmalka 3-4 ay ku soo baxeen kooxda Barcelona garoonkeeda Camp Nou joogto waxay ku noqotay naxdinka di markii lagay 3 gool ibar ayuu daafaca garabka bidix ee damcan Serbianka Filip Kostić laba jeer shabaq u gaaray mid kamid gool kulaad ayuu xilli hore kooxda Barcelona u shubay sidoo kale tan ciyaaranka lagu magacaabo Bore oo Colombian darbad xoogan wuxuu ka dhalshay gool haya Ter Stegen oo kubada celin waye qaybii ugu dambeeyay kooxda Barcelona ciyaartan ku soo laabteen laakiin ma aysan ku filnaanin Sergio Busquets oo shabaq gaaray iyo Memphis Depay oo gool kulaad damcan shabaq koobsaday si kastaba aad xitaa kooxda Frankfurt qaybii ugu dambeeyay ciyaarta waxa ka qaad ciyaaranka lagu magacaabo Indica laakiin kooxda Jarmalka daafacooda xirteen sidaas ayay ku badiyeen 3-2 dabcan kulan lagu ciyaaray garoon Camp Nou macna shaafi oo la yaaban guuldarada ku dhacday kooxiisa Barcelona wuxuu dhahay wax kastaan isku dayna gaar ahaan wuxuu dhahay qaybi ugu dambeeyay ciyaarta laba gool waa la iimaanay kooxda Frankfurt difaac ahaan way galan ayuu ka dhawaajiyay balse wuxuu dhahay intaas ma aysan ugu filneen waa wuxuu dhahay qalad aan galnaana wala ciqaabay waliba si gaar ah wuxuu dhahay kubada counter attack ayaa dhibaato noo geysteen ayuu ka dhawaajiyay macallinka Spanishka inaa kala tababaraha lagu magacaabo Oliver Glasner hoggaamiyay kooxda Frankfurt oo culays badan heystay sababta markii la fiiriyay 9 dhibcood ee ugu dambeeyay Bundesliga Jarmalku heli karay hal dhibac kaliya macallinka qaatay laakiin xalay ciyaartoodii si adag ula hadlay saddexda gool taariikhi ku soo gaareen garoon Camp Nou wuxuu dhahay tani waa dabcan natiijo aan ku faana doono weligeen waxaan la iimaano ka dhawaajiyay habeen habeenada kamid oo aan sameeyno geesinimo saadirta wuxuu dhahay qof kasta kooxda ka tirsan ma hilmaami doono ka dhawaajin aan ku badinay garoon Camp Nou sidoo kale tan aan reebno ka dhawaajiyay kooxda Barcelona ee awoodda badan saaxiibada qiimaha badan markii aan firin waxyaabaha ugu muhiimsan kulankan laga diiwaan geliyay waxaa qaybka Filip Kostić gool kulaadka kooxda Barcelona kala ciyaarta markii socod 4 daqiiqo waa rigoor dabcan xilli hore kooxda Barcelona shabaqooda la gaarsiiyo markii la joogay UEFA club competition tartamada idil taariikh ahaan in akala amarka bamya markii ugu horeysay dabcan u soo wargeliyo asigoo garoonkiisa joog in dabcan kooxda Eintracht Frankfurt oo ciqaabo hore waxa ninkan ugu soo wargashay 6 jeer oo garoonkiis kula ciyaama Borussia Dortmund oo ciyaarama Arsenal waxa qasabeyd kooxdan Jarmalka shabaqood inuu gaaro in akala Frankfurt jacayl gaar ah kala dhexay kooxaha Isbaanishka sababtoo waxa u diwaan gashan 5 kulan ugu dambeeyay kooxaha Isbaanishka way ku soo aadin naadigan wax gool daraameysan la kulmin oo 4 kulan kamid ay guuleysteen kooxda Barcelona oo ku jira bandhigooda ugu fiican sanadkan 2022 waa laga soo ilay sababtoo ay kooxdan 16 kulan aan biitan dhamaan tartamada kala duwan gabi ahaan waxaa kala baxeen kooxda Frankfurt oo haatan u soo baxeen semi-finalka halka Shafi ku xis dabcan koobka islaayn gacanta ku dhigo finalka safiri lagu ciyaaray gabi ahaan dabcan banaanka laga dhigay waxaana macquul ah Barcelona xilli ciyaareedkan koob la inay baxaan inkastoo wali u dagaalamay horyaalka Spain oo 12 dhibcood ay ka sareysay kooxda Real Madrid laakiin ciyaar ayay gacanta ku haystaan saaxiibada qiimaha badan Frankfurt hadii ay wax dramatic sameeyso sidoo kale tan waxaa jirta kooxda West Ham United oo ficil geysanayo muujisay kadib markay booqdeen Olympic Lyon oo ay kaga soo badiyeen 3 gool ibar sidoo kale tan isku darka laba lugood ku soo baxeen 4 gooli hal kooxdu hoggaamiyay David Moyes xal waxa uu ciyaaray si geesinimo ku dhahan waliba 11 daqiiqo gudahaada ayaa lagu ciqaabay naadiga lagu magacaabo Olympic Lyon markaas oo dabcan shabaq ay gaareen Dawson sidoo kale markii la fish Declan Rice iyo ninka lagu magacaabo Jared Bowen waxay kaga dhigantay West Ham United 4-6 sano kadib ayay ku soo laabtay mid ka mid ah semi-finalada tartamada Yurub laga ciyaaray taas oo ay ka dhigantay muddo dheer kadib ayay soo laabteen kooxdan Ingiriiska hadii aan fiirin waxyaaba ugu muhiimsan kulankan laga diiwaan gelinayo waxa qaybka West Ham United waxay noqdeen kooxda labaad ee Ingiriis ah oo inta booqatay dhankaasi Lyon ay ku soo badistan iyo sanadii 2010 Arsenal hadda koor ku soo badiyeen garoonka Lyon ciyaaraha Yurub idil in akale kooxda Olympic Lyon waxa ku dhacday gool daradii ugu horeeyay 13 kulan kadib ciyaaraha tartamada Yurub ayagoo dabcan guuleysteen 4 kulan 8 kulan barbar dhac galeen sidoo kale kooxda West Ham United waxa u diiwaan gashan 5 kulan ugu dambeeyay tartamada kala duwan ee kooxdan safar aadin waa laga badiyay laakiin xal ay soo guuleysteen sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Olympic Lyon waxa loo diiwaan galiyay 29 kulan ugu dambeeyay ciyaaraha Yurub League ciyaaran kaliya 2 jeer ayaa loo diiwaan galiyay shabaq inay gaari waay marka Lyon oo islahay barbar dhac ee gudaha Ingiriis ku soo galeen way soo bixi karaan xaalad garoonkooda waxa ku kala dirtay kooxda West Ham United Europa League sheekooyinkas intaas kuma ekeen rabaa dhamaad kulamada la ciyaaray lugta labaadna kooxda Atlanta garoonkooda joogan waxa kala dirtay naadiga RB Leipzig oo waxa looga badiyay 2 gool ibar isku darka laba lugood waxa laga soo bixay Atlanta 3 gool hal maadaama lugti hore ama tadabaad koor barbar dhac xaalay hal lagu soo galay gudaha Jarmalka Christopher Nkunku waqti fiican ku jiray ciqaabay kooxda Atlanta labada qayb ee ciyaarta kala duwan oo shabaqooda gaaray waliba goolasha Smith kamidna wuxuu ahaay gool kulaad kooxda Atlanta Bergamo lagu dilay hadii aan fiirin waxyaabaha ugu muhiimsan
kulanka laga daabacanay ama xogta muhiimka waxa ay tahay kooxda Atlanta ayaa markii ugu horeysay ciyaaraha Europa League ayagoo joogan garoonkooda UEFA Cup laga badiyay hore 8 kulan oo guuleysteen 6 kulan barbardhac garan ayadoo xisaabta xitaa lagu daray kulamada qualification ama sareebka sidoo kale kooxda Atlanta waxa loo diiwaan galiyay markii ugu horeysay 14 kulan ka dib ciyaaraha Europa League ayaa dabcan kooxdan loo diiday shabaq inay gaaraan naadiga RB Leipzig waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican tadabada kulan ee ugu dambeeyay dhamaan tartamada kala duwan ee safar aadeen kooxdan way guuleysteen waliba muddada saxay ku dhashay 26 gool dhinaca kale Christopher Nkunku waxa uu diiwaan gashan 12 kulan ee ugu dambeeyay kooxdiisa safar aaday ninkan 14 gool iyo shabaq gaarsiye hadaba saaxiibada qiimaha badan kulankii ugu dambeeyay xal Europa League la ciyaaray kooxda Rangers ayaa sidii badan kaga soo bixin naadiga Portugiiska lagu magacaabo Braga ayadoo dabcan markii hore la ogaatay todobaadkii hore kooxda Rangers hal gool iyo laga soo badiyay markii la imaaday garoonka Rangers laba gool iyo laga geeyay waxay isdeen waa soo baxdeen laakiin qeybi ugu dambeeyay kooxda Braga gool la imaadeen taasoo keentay in la aaday extra time ama nus saac dheer lagu daro ugu dambeeyntii Rangers waxay la imaadeen goolkii u baahnaayeen ciyaartana waxay ku badiyeen 3 gool iyo hal sidaas ayay dabcan ugu soo baxeen isku darka 2-3 ay Rangers ku soo baxeen waxayna kaga dhigantay Rangers ka haatan semifinal inay soo gaareen waxaana kooxdan hoggaaminaya Giovanni Van Bronckhorst oo galabooskii u banaa Steven Gerrard oo English Premier League soo aaday Rangers koo 17 kulan lagu dambeeyay garoonkooda kula ciyaareen kooxaha Portugiiska ciyaaraha Europe waxa gool daraameysan la kulmin sidoo kale tan kooxdan Scottish ka haatan waxay barbareen naadiga dabcan xifaaltamaan Celtic oo 17 kulan ciyaaraha Europe League guuleysteen ahaayeen kooxdu dabcan ugu guulaha badan Scottish markii tartankan la joogo balse haatan way barbareen saa dartay marka haatan aan fiirino 4 kooxood ee isugu soo hareen semifinalaha Europa League ayna kaliya West Ham United oo lagu aadiyay Eintracht Frankfurt lugta koowaad waxa lagu ciyaar doonaa garoonka West Ham United 28 bishan Abriil ayaa la ciyaaraa lugta koowaad lugta labaad waxa la ciyaar doonaa 5 bishan May dhinaca kale tan RB Leipzig oo garoonkooda joogan lugta koowaad waxa la ciyaar doonaa kooxda Rangers sida haatan shaac laga qaaday sheekadu waxay noqon kartaa laba kooxood oo Jarmal final isugu soo bixi karaan ama waxay noqon kartaa laba kooxood oo dabcan Great Britain ayaa final isku soo bixi karaan waa hadii dabcan ay dhacdo sida la saadaalinayo ogaadana finalku waxa lagu ciyaar doonaa kaasi magaalada Sevilla ayaa lagu ciyaar doonaa si diiwaan gashada dartu waxay ka dhigantay marka Barcelona damac kaga jira Sevilla inay ku qaadan koobkan gabi ahaanba banaanka laga dhigay bal aan fiirana markaan Euro Conference League xal asigana kulamo xiisa badan la ciyaar laakiin ugu dambeyntii Roma Leicester Marseille iyo final ee koobkan soo baxeen waliba kooxda Roma waxay meel iska saar naadiga Bordeaux Guillemot oo dhibaato ku heysa Jose Mourinho waxa la ogaa xilli ciyaareedkan in group stage ka mar 6 gool hal looga soo badiyay sidoo kale tan lugti kood markay score man tartankaana kooxda Roma todobaad kor 2 gool hal looga batay laakiin xaal Jose ku xiisa furkay turteen gaar ahaan wiilka dahabiga Nicolas Zanoglia oo 3 leh hat-trick ku turtay dhinaca kale Tammy Abraham oo tartankan ugu gool badan shabaq ayuu gaaray asigoo haatan 8 gool si maraysa dartay Jose ku xiisa isku darka 2 lagu dhaxay ku soo baxeen 5-2 oo gool aan ay gaareen kooxda Roma waxay kaga dhigantay saaxiibada qiimaha badan markii lixaad ay u soo baxeen semifinalaha ciyaaraha Europe sidoo kale tan waxa uu diiwaan gashan 4 sano ugu dambeeyay waa kooxda kaliya talyaaniga ah oo 3 tartan oo kala duwan semifinal soo gaartay dartay marka Roma wax taariikhi sameeyay laakiin wali kooxda ma aysan u soo lagin tartan Europe gacantina ku dhigan taariikh ahaan waxaana ka caawin kara Jose Mourinho dhinaca kale Leicester City waxay safar ku aadeen kooxda PSV Eindhoven ayadoo todobaad kor barbardhac ebel ebel lagu galay gudaha Ingiriiska waxaan ka hadlayna tartanka loo yaqaan Euro Conference League waxa uu soo gaashay kooxda Ingiriiska xalani ku badiyaan 2 gool hal ninka lagu magacaabo saaxiibada qiimaha badan Aaron Zahavi ayaa hoggaan ku dhiibay kooxda PSV Eindhoven laakiin Leicester qaybi dambe ciyaarta waxa ku soo celiyay James Maddison waxa loo baahday in isla aad extra time ugu dambeeyay Ricardo Pereira Portuguese garabka midfield daafaca ka ciyaara guusha si kooxda Leicester sidaas ayay dabcan 2 gool hal ugu soo baxeen isku darka labada lugood markii la fiiriyo saaxiibada qiimaha badan soo kala kulamadii xalala ciyaar Europa League waxa qaybka final ayaa sameeyay waxaan caadi ahayn todobaad kor waxa looga final Slavia Praha in barbardhac 3-3 ku galeen garoonka dabcan final laakiin xaal markii la tagay gudaha jaga final ee gool aan gaarin waxaanu ku badiyeen 3 gool hal isku darka laba lugood waxay ku soo baxeen 4-6 ay ku soo baxeen sidoo kale saaxiibada qiimaha badan kooxda Marseille waxay toos u dileen naadiga Greek ee lagu magacaabay oo Kasalanika todobaad kor laba gool hal looga batay kooxda Greek waxaana dilay markaas Dimitri Payet xaalana dabcan soo kale waxa ciyaartan go'aamiyay Dimitri Payet waxay kaga dhigantay isku darka laba lugood kooxda Marseille waxay ku soo baxeen 3 gool hal hadaba semifinalaha sidee isugu aaday sida officialka Leicester ayaa qaabili doona kooxda Roma lugta koowaad waxa lagu ciyaaraa gudaha Ingiriiska sidoo kale tan final waxa la ciyaar doonaa kooxda Marseille lugta koowaad waxa lagu ciyaar doonaa gudaha dabcan Holland kulamadan waxa la ciyaar doonaa 28 bishan Abriil iyo 5 dabcan bisha May la ciyaar doonaa finalkan waxa lagu ciyaaraa dhankaasi dabcan caasimada Tirana ee Albania ayaa markii ugu horeysay taariikhda marti gelin dadka madan bestartankan oo Europe ku cusub sidoo kale tan finalku waxa la ciyaar doonaa 28 bisha May haduu Alla ilmo bal markaana tagna gudaha Spain maxay maanta jiraa ajada leeyin dabcan waxa laga hadlaa inta badan niyad jabki iyo gool daradii ku dhacday Barcelona inta badan waxay leeyin Barcelona iyo Xavi xilli ciyaareedkan waxa bixi doonaa without silverware ama koob la'aan sababta kana ugu dhawaa koob xalana garoonkooda waxa ku reebtay kooxda lagu magacaabo Frankfurt markii aan fiirna shabakada lagu magacaabo Marca waxay dhahayn saaxiibada qiimaha badan kooxda Barcelona oo dambe ku dhacday ama gabi ahaanba tartanka laga saaray Europa League sababta waxa la islaa kam niyo jagama badin kara laakiin xaalada si geesinimo ku dhacay kooxda Frankfurt oo ciyaartay saadirta waxay koobka siiyeen xidigaha Xavi oo niyad jabsan waxay kala jiraaydkan ka hadleen saaxiibada qiimaha badan kooxda kubadda cagta Atletico
مدريد او دعوه كود بسمعان غارديولا وحيرنا سيقه كدن بيربشدي كدعه غران كودا ولي بسيقار وحيرين صاحبه قيمه بان سيقه حسرده ابوراي لكن هاتن يوغا في باريتاني ودا ايدو او بدنت لي كوخدا اتلتيك مدريد عيارتو سيدا سافيتش خيديقه كلاتو ان لغنا خيدون ما دام عيارتو مان سيتي اي كو حد غودبن وعي كلو جرايد كان قودب كسو قاتين كهادلن لجندي كولومبيان كا فريد رينكون كاسو غيريد هورن او يار جير كوخدا ريال مدريد او شيل باور كو غيرو سيقه كونتينيشن جير اي عيوانات واخ كسيان كوفر كان كمقدو هدي ان فرنا شبكه دعان كلو مغا عمود ديبورتيفو ايغان وخي كهادلن صاحبه قيمه بان كوخدا بارشلونه اي دبان ان بنان كلا لغا عيارا يوروب ليغ وخي دهان كابوت بارشلونه اما بروكن بارشلونه بارشلونه بربورتي او غرانكو لو بوري حاله وحانا ديبت كوخدا فرانكفورتي او كغا بدي 3-2 شافي وخه دي قلاده انغا غنان و عقابي لكن مع شافي وخه كحناق ان ان لا قادن كرين او وباهر ان برنامج شاع كاي قادن وخي ته حاله كوخدا فرانكفورتي ايغا كامنيو قبسين سببته 20,000 او تاغر فرانكفورت ايا غرانكو سو غالين وخه دعده عيارتي سن بلاما كور وام اب كام اسكول ليسي markay ciyaartooda barcelona dabcan sameeyeen geeska gees in lagu fooriyay saadartay markay taageerashii barcelona waxa ka sameeyeen badnaadeen 20,000 oo frankfurt gudaha garoonka soo gashay wuxuu dhahay markaa macaanika lagu magacaabay shafi frankfurt ma aysan naga badan ciyaartooda gudaha garoonka ugu jireen waxaan naga badan ka dhawaajiyay taageerasha faraha badan ee gudaha garoonka soo galeen xitaa ciyaarta markay soo ilaatay garoonka waxa qabsan jarmalka ay qabsadeen ilaa ay hal saac ku sii jireen wuxuuna macaan shafi dhahay dabcan taageerasha barcelona ceeb weyn ku tahay in dabcan garoonka camp nou ay buuxin waayeen ciyaartan waxay u ekaato ka dhawaajiyay in la joogo garoon dhaxdhaxaad oo final ah oo labada kooxood u sameeyeen saadarted ogaalay saaxiibada qabada kooxda Frankfurt in ay libintaan helaan waxa ugu wacan taageerasha Barcelona xitaa waxa ka hadlay madaxweyne Joan Laporta wuxuu dhahay tigidka markii online ka la iibsan waayay waxaan go'aan ku gaarnay dabcan ka dhawaajiyay inaan u fasaxno qof kasto garoonka iman karo taasoo keentay markii in 20,000 oo taageero Jarmal ah ay soo safraan garoonka Camp Nou qabsadaan xalna farqiga sameeyeen waa loo jeeday in Frankfurt ay guuleystaan waxa sabab u ahayd taageerashooda garab istaagay markaa waa arin muhiim ah xal waxa la factorka ugu weyn Barcelona ugu dil waxay ahayd garoonkooda Camp Nou qaadka weyn oo hore u buuxin jireen 98,000 soo gar jirtay waxa hadda la joogaa marxalad dabcan garoonka ay soo buuxin waayeen Barcelona dhaqaale u baahan awood ay dhahan qofka sa tigidka soo goosto kadibna ay dhacday Jarmalku oo dilay dabcan qabsan garoon Camp Nou soo kala tan taageerasha Frankfurt ama aan gaari mudayeen inay ka soo safreen dhankaasi Jarmalka ayagoo 20,000 taageere gaaray kadibna ay garab istaageen ciyaartooda waxayna ka dhaxlan ugu dambeyntii inay u soo baxaan semi-finalka shabakada caanka markii aan Fan Sport ayagan waxayna wixii xaalad dhacay waxay ka dhigantay niyad jab weyn oo Barcelona ku dhacay soo kala jaraaidkan waxayna qaladaadkii ku xad Barcelona ay galeen ayaa looga bediyay wili waxayna Barcelona waxay ku nasiib badnaa 3 gool ee in la geeyay ka badan ee la geeyay kara maadaama kubada contra attack halis badan lagu qaaday soo kala jaraaidkan waxayna qaybii dambe Barcelona xogaa way soo noolaadeen laakiin way ku filnaan waasi sidoo kale waxay jaraaidkan dabcan soo qaateen qodobkan ka sheekinayna ah waxay dhayn incredible invasion waxa dhacay duulanan caadi aan lagu qabsan garoon Camp Nou waxana qabsanay ka dhawaajin Jarmalkii soo duulay sida dartay markaa isma lahayn 5,000 ama 4,000 taageero imaanay salaasla Frankfurt marba hadii garoonkii firaaqo uu noqday 20,000 oo Frankfurt soo baxday xalana dabcan waxay sameeyeen wax taariikhi ka sameeyeen garoonka hadii aan firna shabakada caanka luma AS ayagana waxay leeyihiin il balanka Barcelona Barcelona oo baxeen ayagu aan waxba gacanta ku haysanin ama dabcan shabak ku dhex jiraan waxay leeyeen xilli ciyaareedka Barcelona wuxuu ugu dhamaan doonaa si u badantay koob la'aan wa hadii ay Madrid musiibo ku dhicin maadaama horyaalka dabcan lagu hoggaaminayo qadar dabcan ilaa ay gaareeso 12 dhibcood inkastoo ay kulan gacanta ku haystaan waxay kala shabakada AS ka hadleen baaritaan socdo ku aadana wixii ka dhacay garoonka Wanda dagaalkii dhaxmar Atletico Madrid Man City waxayna jaraa'idkan leey maalmahan ugu soo fool waxa laga yaabaa Atletico Madrid in la ganaaxo bal markaana tagna saaxiibada qinaabana gudaha Ingiriiska maxay maanta ayagana leeyeen waxay garab istaagayaan kooxda West Ham United guushii xalay ay gaartay xina Happy Hammers Hammers oo xaalad dabcan faraxsan kadib markii ay qabsan dhankaasi dabcan gudaha Faransiiska Olympic Lyon ee banaanka ay dhigeen soo kala jaraa'idada waxay ka hadlaan qodobka soo qaadanan laba xidig oo sita dhaawac kaga maqan FA Cup ka sama finalkiisa waa Kevin De Bruyne iyo Kyle Walker oo dhaawacan sidoo kale markii aan faran jaraa'idada waxa ka muuqday ciwaanka ugu weyn wuxuu yahay in shabakada marar ay leedahay Mad Manchester Manchester wax waaliya ka socdo waxa la ogeeyay dabcan dhibaatooyinka ku dhacay City baaritaan socdo inta sheekada kuma ekay waxay soo qaateen qodob ku aadanay ninkii Harry Kane iska diiday magaalada Manchester inuu soo aado wuxuuna ka doorbiday inuu sii joogo dhankaasi waqooyiga London sidoo kale sheekooyinka jaraa'idada ka muuqday waxa qayb ka ah in dabcan CR7 la dhahay you can do Ronaldo waxa la taa sameyn kartaa waxaan u sheegay Fernandes Garcia ninka imaanay Erik ten Hag oo maamulka United u sheegay in CR7 uusan u baahnaan qorshiisana qayb uusan ka ahayn kooxdan uu ka tagi karo hadii naadiga uu joogay qandaraas ku harsan 12 bilood dhameystanayn Ronaldo waxa leeyahay hoggaamiye kooxda kama ahaan doono kursiga kaad ku gali doona hadii aan firno qodobada gossipka ciwaanada waxa ugu horeeyay qaadanay Super Harry Kane oo 38 jir ah ninka waxa la sheegay magaalada Manchester uu iska diiday hadii ahaan leed Man United ama Man City si gaar ah wuxuu u diiday kooxda Man United sababta uu diidan waxay tahay leey wuxuu islaam Rooshi Pochettino kooxda loo dhiibay markaas dabcan garoonka Old Trafford imow laakiin United maadaama Erik ten Hag ay magacaabayaan wuxuu go'aan ku gaaray 38 jirkan inuu la sii joogo kooxda Spurs sida haatan
شبكه دمرر الدابعسو ان عكل معاني كمانجستر ايمانا اريك تنهاغ و هو سيتوس او شيغ مامولك مانجستر يونايتد انو سن وباهني بورتقيس سدن تدبجيركا لو مغعابه سي ار 7 كوخدن دبعا لا ديري كره سدي ستار الدابعسو سدو كلا تنهاغ و هو دونيا 7 بريك و يارا كوخد اسبارس انو دبعا كان نكاسي اولترافورد سدا ديلي ميل الدابعسو ان عكل وخا لي كوخد مانجستر يونايتد هات لو مهسنك لو مغعابه انتو رندغار كدي ماركي لولانكيس بارشلونا اسغا بخداي يارهان كان مشاركي او دون يونايتد يا سين كرتو سيدا سن الدابعسو sidoo kale qodobada kooban waxa qayb ka ciyaaraynka dabcan ingiriiska galabka midii daafaca ciyaara kooxda Norwich ee lagu magacaabo Max Aronis waxa isku heystaan kooxaha United iyo Arsenal sidoo kale tan ka maran FC Bayern Munich iyo Borussia Dortmund daba galgaarnay ku heen 20 jirkan sidoo san ee daabaceeso in akala kooxda Newcastle waxa uu wacan soo qaadashada Brazilianka daafaca kaga ciyaara kooxda Sevilla ee lagu magacaabo Diego Carlos kaas oo 19 jir kadib markay ku adkaatay qaadashada Steven Botman oo daafaca kaga ciyaara kooxda Lille wuxuuna doortay Wilkas Hernandez-ka kooxda AC Milan sidoo chronicle ee daabaceeso in akala Man City waxa ka go'an soo qaadashada Arlon Tojanami oo 22 jirisa uu bedel ugu noqday Fernandinho oo kooxda ka tagaayo Tojanami wuxuu u ciyaaraa kooxda Monaco sida football insider ee daabaceeso in akala Borussia Dortmund gabi ahaan buu xiska dhaaftay heshiiska ku qaadan wiilka lagu magacaabo Karim Adeyemi kadib markay isfaham waayay kooxda Salzburg wiilkan 20 jirka Jarmalka waxa loo arkay bedelka ninka lagu magacaabo Haaland laakiin haatan waxa leeyahay kooxda Liverpool ayaa mar cilaa ka qaadan karta sida haatan Sky Germany ee daabaceeso in akala Spurs ay ku soo biirtay loolanka lagu jiray qaadashada Lautaro Martinez oo Inter Milan suuqa soo dhigtay inkastoo Atletico Madrid ku sidoo kale afar jirkan sida football transfer ee daabaceeso waxaan kala soo qaadan karnaa sheekooyinka qayb ka ah kooxda Manchester City ayaa wali ka sugas jawaab celin wakiilada ciyaartoyda kale ah Riyad Mahrez oo 32 jir ah Raheem Sterling 32 jir ah iyo Gabriel Jesus oo 32 jir ah kadib markii tababare ka hor City wakiiladan ay gaarsiisay fariimo ku aadan qandaraas ku dhin ilaa haddana ma isan soo jawaab celin sida haatan team talk ee daabaceeso bal markaan tagna gudaha Talyaaniga maxaa sheekooyinka jira maanta Jimcaha inta badan waxaa laga hadlaa saaxiibada kubadda labada Milan caawa kulanka Italy salaad ciyaar maadaama uu kala baxay Spashia iyo Genoa iyo soo kala dabcan sida geesnimada ku dhahan Roma u soo baxday iyo niyajabkii ku dhacay Atlanta Europa League laga reebay hadii aan ku bilaabno shabakada caanka laga saaray Sportivo waxa markuu wad ka hadleen waa ay koobarka sarasiyeen kooxda Roma oo ay dhahan Jose Mourinho wuxuu kaashaday wiilkii Zanoli Festival kaas oo xalad baldag maadaama saddex leey ku turto wuxuuna Jose galay kooxda Bode Glimt oo xarash gaar u ah wuxuuna kaga badiyay 4 gool iyo 1 soo kala tan Tammy Abraham shabaq u gaaray Roma waxay u soo baxeen semi-finalaha Euro Conference League waxayna ku aadeen kooxda Leicester sidoo kale waxay dabcan ka dib diirad saarayna ka hadleen kooxda kubada cagta AC Milan waa waajib ku tahay inay goolistaan kulanka Janaway ee garoonkooda ku qaabilay waxayna kaashan doonaa Oliver Giroud oo laga rabo dabcan kooxda Milan inuu ku soo celsho wadada goolaha iyo abaarta goolasha uu ka saaray maadaama labada kulan ugu dambeeyay kooxda Milan shabaq aysan gaarin sidoo kale tan waxay jiraa idkan ka soo qaatay Milan qodobku aadana Divock Origi inay gacanta ku soo dhigeen oo xagaagan si bilaash ku iman doono inaa kale waxay dabcan ka hadleen kooxda Inter Milan oo ayagana dabcan safar ay kooxda Spashia waxay kaashan doonaa markii la fiiriyo ciyaartoyda kale Lautaro Martinez iyo Correa oo laga rabo inay kooxda caabiyaan waliba sigaar Lautaro Martinez waa inuu asigana abaarta ka baxaa waxay kala jiraaydkan ka hadleen hadii AC Milan ay soo qaadanayso Origi si bilaash ku soo qaadanayso inaa kale Simone Inzaghi asigana wuxuu si bilaash ku soo qaadanaa ninka lagu magacaabo dabcan Dybala sidoo kale waxay jiraaydkan qodob ka soo qaateen AC Milan Inter Milan isku heystaan Gianluca Scamacca oo weerar kaga ciyaarayso Suwala wiilkan waxa la sheegay labada kooxood Milan ka dhisan mid kood ayuu ku biiri doonaa markuu xilciyaaradkan soo idlaado inaa kale laga saadir Sportivo waxay ka hadleen macallin Max Allegri oo ka dalbaday maamulka Juventus in loo soo gacan galiyo Jorginho kaas oo doonaya isaga tagay kooxda Chelsea qandaraaskiisana wuxuu ku egeyay June 2023 saaxiibada qiimaha badan hadii aan fariin shabakada caanka ee Corriere dello Sport ayagana markuu waad waxay ka hadleen dabcan dhahan there is only Roma Roma kaliya tanariga mataleysa dhan kadib markay u soo baxeen semi-finalaha Europa League way 4 gool ibar kaga badiyeen kooxda Bode Glimt Zanoli hat-trick ku turtay waxay kala dhahan waa ka xunnay kooxda Ladii ama Atlanta banaanka la dhigay kadib markii 2 gool ibar guldar garankooda kala kulmay kooxda RB Leipzig oo Jarmalka socotay kadib waxay dhahan Inter ta cusub oo caaw doonays dibaatin ay u geysto kooxda Spashia xilli lagu wado Correa Lautaro Martinez iyo Robin Gosens shaxda kuwaad inay soo galaan waa saddex ciyaartoy si gaar ugu baahan macallin Simone Inzaghi inay kooxdiisa ka caawiyaan difaacashada horyaalka oo haatan tadaba kulan harsan waxay kala jiraaydkan qodob ka soo qaatay Milan oo baad goob ugu jirta goolasha ka maqan kulanka Genoa san Siri ku qaabilayeen macallinka lagu magacaabo Stefano Pioli wuxuu rajaynayaa Giroud iyo Rafa Elio inay kaalintooda qaadan doonaan inaa kale tan Ben Nasser kooxdu ku soo laabtay oo kulankan taama u yahay waxay kala qodob ka soo qaateen jiraaydkan ay ka hadleen Napoli oo ku guuleysatay rabta loolanka lagu jiro wiilka lagu magacaabo Traore oo garbaha ka duula kaas oo ka tirsan Sassuolo sidoo kale waxay jiraaydkan ka hadleen CR7 oo maamulka Manchester United kula taliyay Dybala inay soo qaataan oo dabcan uu noqdo ciyaarihan imaanaya garoonka Old Trafford maadaama si bilaash lagu heli karo saaxiibada qiimaha badan hadii aan fariin shabakada caanka lagu magacaabo Tutti Sportivo ayagana waxay markaa kubad ka hadleen ciyaarihii Europa League oo ay dhahayaan dabcan kooxda Atlanta madaxiina sare u qaaday waa dadaasheen xitaa taagalaash Atlanta xalay u saacbato ma ciyaartooy inkastoo laga badiyay sidoo kale waxay dhahayaan Zanoli oo wacdarii xalqaatay kadib markii uu ka caawiyay Jose kooxdiisa inay semi-finalka u soo baxaan Euro Conference League waxay dhahayaan laakiin Leicester ay isku aadan yihiin sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Juventus oo suuqa gashay waxayna soo qaadanaysaa Molina oo dabcan garabka midiga daafaca kaga ciyaar u doonaysa Aj
Argentines eh iyo rasbadoor wiilka talyaaniga weerar kaga ciyaaray Sassuolo ayaa doonaya gacantina ku soo dhigan labada xidig. Sidoo kale waxay jiraadkan ka hadlayna caawa siraat yani kulamada jiro waxayna loolanka isku wadaa wasi kulan doona maadaama Neri Azzurri ay safar u yihiin Spashia halka Rossoneri ay qaabilan kooxda Genoa. Saaxiibada qiimaha badan aan filan ugu dambeyntii kulamada kala duwan ee caawa qaarada Yurub laga ciyaaray ayadoo dabcan markii aan filan Liga Spain uu jiro kulan xiisa badan Real Sociedad waxay la ciyaaraysaa kooxda Real Betis kulan bilaaban doona 10 habeenimo xilliga geeska Afrika. Italian siraada labada kulan ka sheekeynaya jiraan Spashia waxay qaabilaysaa Inter kulan bilaaban doona 10 habeenimo ee xilliga geeska Afrika. Isla waqtigaas oo kale marka la fiirsho kooxda AC Milan waxay San Siro ku qaabilan Genoa halka ugu dambeyntii uu jiro kulan xiisa badan dhaxmari doona kooxaha Rennes iyo Monaco kulankan oo bilaaban doona 10 habeenimo ee xilliga geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkeena ayaa wargeysa rubuca aan ciwaanada sameeyaan iyo qodobada sports ku dambeeyay intaas aan ku soo leenana fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe ino saar oo ku maasantiin daawashadina. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.